ururka TV-yada madaxa banaan ee Somaliland Siba waxa uu si buuxda u taageerayaa baaqii saxafiyiinta madaxa banaan ee Somaliland ka soo baxay maalintii shalay ee ku taariikhaysnaa 16 October 2019 kaasi oo ku saleysnaa baahida xilligan loo qabo shirweyne aan caadi ahayn oo lagaga tashanayo ayaha hoggaanka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Ururka Siba waxa uu taageersan yahay higsiga iyo horumarka ururka ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta Somaliland ee Solja sida ay u heli lahaayeen hoggaan hanan kara himilada iyo yoolka ay saxafiyiintu higsanayaan. Sidoo kale ururka waxa uu markasta u taagan yahay ilaalinta xeerarka saxaafadda iyo ku dhaqanka dastuurka Somaliland, kuwaasi oo ay ka dhigmayaan xasiloonida nabadda iyo horumarka. Asiye Maxamed Cabdi, Star TV.